هذا ما فهم يسأ يا معني بندر بيلا كده وحكده هذا صول إيه سنة كده جاروا كده جرعة كده بوهض كده قري اللوجو كده وحكده هذا تلاح كده عيل أفوي كده عين وكده برع كده بريج برع كده بربر كده هرت الشيخ كده أو حكده هذا هرجيسة كده سوق الجبن ما كده هوتيل سطوة كده وحكده هذا عاش عدان كده لو يعد كده علي سبيع كده تجر كده أو أبق كده ملحلة كده جيبوتي كده دمرجو كده ديري دبا كده أفنير كده دولة كده ورنير عيلشي ورنير كده شلابة كده قرحي كده دقعبور كده جيجيجا كده أمويا لكده شبه لكده أو شيني لكده أو عكده هذا ما أركي سمعني من ديرا كده صوف كده وحكده هذا أنت أنك إذا نسوه قارن قارسة كده مركز كدب أنك نوعي ماذا هذه أنت أسأيالي ويدان وركينو وحاوية عدة قادتة أو رميلان يجا قردران إذا بدره لكردبي لهوسدبي لقدي لمدي لشدي وي من القادن كرو تاسن تاسن كلنا وقدم بنتي وعن ربعين سيد داي عط أن المسؤول ويسو قد بي وحن شعلها هاي عط كان إنا إذا لو داعو هدي إلهي أكرر النقطة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalku salaam ya aad iyo aad ku salaabaya barakallahu fiik jazaakallahu khair wallahi aadan u maleeynin ina aniga hadda ashrif hasan ina hadda aniga ku barayaan u maleeynaa ina sadan u taqaan u maleeynin marka ajalkaada hadda ka hor aad soo jeedada aan arkay yaan iri allah ilaahay waxa way aniga kuma taxnaan jirin idaacadaada ma dhageysan jirin mana ku aqaanin waxaan yaab jiray ninkan koofar Soomaaliyan ka hadlayaa leh hadan afka maxaatir ku hadlayay maxaa waa aan dhigi jiray waa iska dambin jiray ma dhageysan jiray hatta maadaama uu maayay mu may ku hadlo aan dhigi jiray waa arigaa saas u dambin jiray ma moodayn qadiyadaada iyo qaabkaada ma moodayn laakiin waxaan ogaaday caawa horta halbankaada kala horaan u aqoonsaday oo maasha Allah ilaahay maarka kugu duceeyay inuu maarta ilaahay garab kugu siiyo لكن شريف حسن منك اللي لي أو شريف أي لي هنا أنا حد كبرى إنه ملينا والله مركا ما دام أساس التقاني واقصى مركا من كانوا حواي إن لسكن عيوة كلية هالكيس كودينا ونسينا مرول إن شاء الله وركا نادي اللي كوشي جي ورقد بسمع ويا رالين غا سي قد بي وقد بي ويا هاي وحن ربع إن سيدا يدط فريما إيه سوقري أو يغيري هل قدبي وكحما هاي ماركي سيمعنيه قدبي أيا قرنا سيدان رجينا يو وقدبي وحي دون تبها أهاتو شريف حسن عد ويا هاي والا يقانا عد لو معني لو قهي بيسانا يمجرو ورال كان ديري دبا أيا نحط بسم الله الرحمن الرحيم آدم إدريس وانكو سلامي وطنيك الدوني حقيقو غادو كليل كادي إنتي أسوق دوبتي هورت الديبا وراعو دير بواد ركتا شركي بردبا إلا كركرين أي تسود فرع بضان لإن لغو كرهد لدون أين وحوي وارت وحوي إن لجيدية ددك إنت يسود ديان عيدا مضا عام سود عدا عيان يسود ديان برا والا قبصان أيو إن تشوش لغو فرع شركان ورتو محكي جرا ورتو جرا مجرتو وحوي واشر آنان مرنبا آنان اسقبسومين ولكن واشر لدون أيو إن الشباب ندين عن اللي جسوا قليو زينا كسومان ندين عن اللي جسوا قليو مصر ندين عن اللي جسوا قليو ورد عدة الله صعدا إيه لو يري يلبوه قال الله صعدا دورت هو قبر كميلان قبر كميلان نورت إله بهو مكان يقف كلا هو مكان هرت مجرو واحد وقعتها تب جديد واحد نقطي ناف قلني أو جو يعني محيك ما بعدي لورين شري واحد وقعتها هرت إنك حسن سدو سعودي ديقو فرح الله قلي بيقضي وشلي شيء جاي ما أنت سكع دحفر ديا مدحوينها هسي
waxaad ogaataa siyaasad fashilan oo meel gaarayn oo waxba bedeli karayn oo maad salaad ka dambeeyo xasan wax aliyaalo wax ka jira horta ma jiro haddii uu xasan al-shabaab la dagaalamayo al-shabaab guntu ku haystaa waxay fadhidaa al-shabaab madaxtooyadii la fadhidaa way la shiraan ciidamo kale oo al-shabaab la soo tababaraya oo iman doona way jiraan oo ciidamada soomaaliya marka la baabiyo in lagu bedeli doonayo horta maanta foolxumaha gafaraha lagula jiraa waxa weeyaan maanta dowladdii xasan sheekh waa dowladda la xasuusan doono ee dowladihii hore ee la oran doono salaamulee xajaaj bin yuusuf baa la oran doonaa insha allaahu horta xasan halkaa waa uu ku dhammaaday waana uu ku baaba-ay waayo isma dhegaysanayo gudbadiisa waxa ku jirana waa adiga arkaya wixii hore uu yidhina waa adiga arkaya ciidan soomaaliyeed oo taabo qaado ma rabo ciidamada wuxuu rabaa sida loo warwareejinayo inay baaba-aan dibeetana ay halkaa ku baaba-aan waxa weeye wuxuu la galay dagaal maxamed cabdillaahi maxamed ayuu dagaal la galay dagaalkii uu la galay ninkii maxamed cabdillaahi foormaajo salaamayba in lasoo baabiyo ama la dilo oo dhiiqo faraha loo geliyo farxaan qaro la waad ogeyd iniga maanta wax alayaalo wax uni jiidinaya horta ma jiro wax la heshiisiinayaana ma jiro cid siyaasad isku haysaana ma jire sideebaan awooddan saddexaad u burburinaa unbaa sheekadu socotaa waxa weeyaan horta inta maylaana way baraarugi doonaan inta adduunyada ee xaqa u yeelisa sida adiga oo kalena xaqa way sheegi doonaan uu ka caajisi maayaan dembi jadiid horaan u sheegay saddex afar shan bilood ka hor baan sheegay oon idhi aadanoo dembi jadiid adigaa nagaga filan adigaa ummadda soomaaliyeed u diga adiga ayaa maanta madaxweynaha soomaaliya waayo ninka walaalka ayaa markaad u dadaalaysid ed xaqa iftiiminaysid cidnaba kama haybaysato waan kugu jecelahay runta waan kugu jecelahay ilaahay baana kugu jecel cidnaba kama haybaysanaysid rasaastaaduna afkaaga ilaahay rasaas ka dhigay ilaahay maylaan iyo inta ogol xaqabaha kugu ilaaliyo ummadda soomaaliyeedna day digniinta walba waa digi jirtay imigana waa digaysaa un xaq iyo baadilkuna way loolamiyo xaqa unbaa dheerayn guushuna way dambaysaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hore ayaan uga dignay hoosaasin inay tahay dubeeshiisiintan iyo nimankan inay hoosaasin tahay lagu mashquulinayo maamulka maylan haddana inuusan fursada iska dhumin anoo ka faa'iidaysanaya su-aalaaad weydiinaysay ninka aqoonyahanka ah anoo aadan uu ka faa'iidaysanaya aniguna ku darsanaya waxaan agrigaraynayaa inuu lafta gareen sida ugu dhaqsiyaha badan ou cancellation ugu sameeyo waxaan dib heshiisiintii iyo waxaan la sheegsheegayay wixii aadan madoobe meesha la marahayay completely ou duuduubo buuggaas uu duubo buuggaasi heshiisiin ma ahan ee waa hoosaasin marka inuu duuduubo sheekada fadhiyada iyo waxaas inuu duuduubo u diyaar garoobo siduu ummaddan soddonka sano loo dhibaateynayay maantay loogu fakariyay in dhibaatadii soddonka sano dib loogu celiyo siduu u difaaci lahaa inuu maaragtay falankeed galo ayaan maaragtay ayaan soo jeedinayaa insha allah waan ku raacsanahay ninkaas kolley wareysiga aad ka qaadaysay waan ku raacsanahay inuu joojiyo kulannada iyo ma garanaysaa waxaan hoosaasinto dhan inuu joojiyo completely muxuu ahaa ninkan dowladda ka socda ee aadanna inuu yidhaahdo hadda inaad gurigaaga iska joogto oo si caadiya u joogto iyo inaad dowladdii meeshii aad dowladda ka ahayd inaad aado labadaas adiga kala doorashadeeda leh laakiin wax fadhi la yidhaahdo iyo wax gogo la yidhaahdo iyo wax dambe oo miriqmiriqah oo maamulkan ka jiraysaa ma jirto cid walba meesheeda istambiya kaga dhigo iyagana diyaaradda ha saaro daaset hana u diyaar garoobay inuu ma garanaysaa xuduudihiisa u difaacdo codkaygaa soo daa hadda u dabdhee oo gadaashan macalinka lagula sheegtay inaad irqaali caafimaadkan fiican tahay ma ladan tahay anaku waan fiican alxamdulillah waan roolnahay ilaahay mahadiis say tahay waan fiicannahay waan ladannahay warhoy kenya baraar horo waxa oo ka jirtay waa kii
ninkii la dhahayay ninkii la dhahayay labaha toddoba naagood uu lacag usoo dhiibay kenya lagu baaray fatada farta laga geliyo laga soo gabixiyey lacagtaa iminkaa la inagu layni iminkaa la inagu gumaadi iminkaa la inagu xasuuqi maagaha kastuumaha hataa laga baaray kabahaha laga sisiibay kaba buudan saday qabaan kabaha laga sisiibay kaba kastuumayaalka laga sisiibay timaha laga baara timaha timahay dhexgelinayaan lacaga iyadoo isku xirxiran buud bay ka dhiganayaan ma fahanta meel loo dhaafiyay jiri naagahaasi meel loo dhaaf lacagtaa la qabto.